xildhibaan maxamed haaji abdirahmaan oo kamid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland ayaa ka hadlay wasiiradii dhawaan iska casilay xukuumadda somaliland iyo khilaafka kale ee dhayay musharaxiinta xisbiga xaakimka kulmiye waa kan xildhibaan maxamed haaji abdirahmaan oo ka hadlay arimaasi todobaadkan bishan waxa si lama filaan ah oo aan oran karno waxa ahayd si tahdiidi ku jirto mar kaliya shacab Soomaaliland iska casilay wasiiro xukuumadda ka tirsan dhacdo runtii muddooyinkan dambe ugu ku ah qarankan ayay ahayd alxamdulilahi rabbil caalamiin wax kastoo ahaydba tii deewaan la buuxiyey go-aan geesinimale ayuu qaatay madaxweynuhu oon ku hambalyeynaa runtii qof badan baa dadka galay shacabka waxaan leenahay shacbigu waa dad bisil waa dad halkay ka soo bilaabeen iyo dhibaatadu halkay ka soo bilaabantay maanta Soomaaliland og waa dad maanta ku naaloonaya inay maanta wanaagay haystaan iyo mid ka badanba ay gaaraan runtii waxaan leenahay shacbigu ha ilaashado nabadgelyadiisa loolankan xisbiga kulmiye iyo maalin walba miidiyahan la fadhiya la leeyahay musuqmaasuq baa jira waxbaa laga shubanayaa waxbaa waxaan leenahay golaha deewaatii la isqabtay waa la galay xisbiga arrinkiisa golaha iyaga guurtida ugu galay liisaskii lasoo saaray liiskii ay madaxweynaha iyo nimanka wasiirada si ay ka shaqeeyeen ayaa xukunkii aanu ku ridnay oo lagu riday liiska waxaa la gaadhiyey maxkamadda sare waa la geeyey waxaa la geeyey xeer ilaalinta qaranka waxaa la geeyey guddiga ururada iyo xisaabta waxaa la geeyey nuqul ka mid a golaha guurtiduna nuqul ka mid a waxaynu ognahay in ay xisbiga kulmiye gudihiisa ka socoto sawirkii iyo kaarsamayntii waxaynu ognahay raggii guddoonka golaha ahaa ku jiray golaha hogaanka inay qaarkood yidhaahdeen meeshii musuqmaasuqiyo waxbaa jira waxaanu taal leenahay shacbiga iyo ummadda yaan la jahwareerin waxaanu leenahay liis 3400 oo qof ka yar ayaa idiin qoran liiskaasi meel walba uu yaalla caqligal la noqon mayso reerana wuu ku yimi weliba cid waliba way iskaranaysaa reer walba 3-4 nin baaba laga yaabaa inuu kaga jiraa ama 5 iyo waxaan dhaamin 5ta qofay ku jirana waa la garanayaa magaciisa iyo sawirkiisaba waa la garanayaa waa fasiid haddii la doonayo in la eego oo la hubiyo ma isleeyihin sawirkan iyo magacani haddii cidi gelaysa waxaa leh dii ciddii go'aamada soo saartay waa maxamed cabdi ibraahim star tv hargeysa